بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحمرك ورهلك أنو قد تعسيدين يا دمان ومد الصوماليات أهلذي يقرابذي تدكي حالي أي نبكو كسو قاري قرحي كدعي دفينا انتي كل ما تيوحان ليها الله سمر إيمان نغسيو انتي كل دعوة عنتين وحي إلهي وقبري يعني وعف ماد دك دك سيو مد الله بعضهم ربا هل كان إنان مانتا إذن كغشي أقو وحاوي وحان مانتا هل كان سوي يري دمان qaybihii qusaysay amniga qaranka ugu horeeyay wasiirka amniga iyo taliyashii ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed oo aan isugu yeeray inay goobteeda yimaadaan si aan uga hadalno oo aan u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaana faray inay laba jabaaraan amniga magaalada xoojiyaan adkeeyaan ilaalinta shacabkooda Soomaaliyeed sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego kana codsanaya inay adkeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka iyo dowladoodaba sababtoo ah cadawga Soomaaliyeed ee argagixisada ah cidna uma naxayaan qofkii walaalkood uma naxayaan hooyadood uma naxayaan walaalahood uma naxayaan sidaa darteed waxaan rabaa inay aad uga feejignaadaan shacabka Soomaaliyeed ayna si dhow iyo si gaar ah ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo dowladoodaba sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin qaas ugu faro dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah laf dhabartii dalkan waxaan leeyahay dhalinyaro Ilaahay fursad u idin siiyo ka faa'iideysta maanta waxa tiin dadkii dhulkan lahaa dadkii ilaashan lahaa dadkii gacantooda ku qaban lahaa marka wada shaqeyn la yeesha dadkiina iyo dawladdiina ciidankiina marka waxaan idin ka codsanayaa wada shaqeyntaas inay xoojisaan